بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة إيو برنامج كيني قلها بواقتا إيو بوغ عصب بوغن عن مانتا كشيكيني نو وحال لها عيوان كيسا بوغتي آبهي لغضي أما آبهي عنتي وحال قري قراء ونشي دالكا بورتقيسكا أولوه أفونسو كروش شيكادو بوغ كشيكيني يو رنتي واشيكو آدي آد عجيبو أه أو أه خيال iyo xaqiiqo isku dhex jirta oo si aad iyo aad qurux badan uu qoray Crush oo 1971 ku dhashay caasimadda dalka Portugiiska ee Lisbon kana baxay jaamacadda Lisbon ka baxay Crush waxa weeye waa nin aad iyo aad u hibo badan oo Ilaahay hibooyin badan siiyay dhan waxa weeye waa qoraa dhan waa dadka wax sawira ee sawirka gacanta sawira dhan waa soo saara filin dhan waa musician waa nin aad iyo aad hibooyin badan u leh waxa la yaabka ah 2008 ayuu buugis ugu horeeyay soo saaray intii ka dambeysayna wuxuu qoray 30 buug oo fiirso laba kun iyo sideedii waa 12 sano ka hor ayaa wuxuu qoray buuggiisa koowaad maantana wuxuu qoray 30 buug oo 9 kamida oo sheeg oo riwaayada sidaan hore u sheegnay xalaqaadka hore in novelist ama riwaayad lagu turjumo sheeko faneed kuma qanacsani saa darteed inta aan u helayno af Soomaali sax ah ama macquul ah ama la isku raacsan yahay oo isticmaal doona ereyga riwaayad ma isticmaal doona si guud buugtu waxay u qaybsamaan labo in uu buugu ka uu leeyahay qiimo fan oo waa maxay qaab qurux badan qoran yahay qaab sheeko wanaagsan qoran yahay oo qofkii ka cajisaynin oo qofkii markuu akhriyo buugi inuu kala go'o uu sajecleyn oo qofkii uu ka faa'iideeyo qaab dhismeedka sheekada uu ka fahmayo ama uu ka baranayo si loo abuuro hadalka uu ka baranayo sida dadka sheekada ku jira ee buugu uu ku socdo ay doorka ay leeyihiin u kala qaadanayaan iyo in buugu uu xambaarsan yahay aragti iyo fikir iyo aqli iyo cilmi buug aan maanta akhriyeyno waa sheek waa riwaayad badanaa kama heli doontid wax yar mooyaane kama heli doontid waxyaabo badan oo fikir ah oo aragtay kama helaysid laakiin waa buugti aan akhriyey mid ka mid ah buugti ugu qor sida ugu qorx badan u qornayd qofku uu ka heli karo midii lagu turjumay haddaad akhrisid ingiriishka haddaad akhrisid carabiga labadaba dadka hadii jiraan dad Portugiis qaana buugga magaciisa waka hadda hoos iniga muuqda waxaad ka faa'iideysaa qofku wuxuu faa'iideeyaa buuggii inuu yahay buug markaad akhrinayso wax weyn kuu kordhinaya xagga qaab abuurka sheekada iyo dhismaha sheekada buug waxay ku socotaa nin ka shaqeeya dowladda u shaqeeya oo ka shaqeeya qaybta canshuuraadka ayaa shaqadiisa ku faraxsaneyn waa shaqo dhib badan oo mushaar yar kuma faraxsano laakiin muxuu waqtigiisa ku dhameeyaa waqtigiisa wuxuu ku dhameeyaa inuu wax akhriyo saa darteed maalmaha ka mid a gurigiisa wuxuu ku leeyahay maktabad aad iyo aad u weyn maalmaha ka mid a isagoo inuu shaqeynaya iska dhigaya buugna akhriya ayaa la weynayaa Vivaldo Bonfin waa la weynayaa meel kastaa laga raadinayaa waa la weynayaa waxaa la isku raacayaa in ay buugtii ninkii buugtii liqeen waxaa marka raadinaya wiilkiisa oo la Elias wuxuu ka dhex raadinayaa buugta gudahooda sheekadu wuxuu la kulmayaa qoraayaasha adduunka dhan buu la kulmayaa intii nooleed iyo qarnigii hore wuxuu la kulmayaa Dostoevsky wuxuu la kulmayaa Dr. Moro wuxuu akhrinayaa buugga Fahrenheit buu akhrinayaa yacni wuxuu ka dhex raadinayaa buugta dhexdooda ka dhex raadinayaa si aabe u helo sheekadu ha ahaato khiyaal ama ha ahaato dhab iyo waaqic ha ahaato laakiin inagu waxaan ka fahmaynaa inaan akhrino buug aad u qurux badan oo macluumaad aad iyo aad u badan aan ka helayno waxyaabaha uu buug aad kugu fiican yahay maxaa ka mid a ee kuu qasbi kara inaad buug akhrido waxaa ka mid san hore usoo sheegnay qaabka buugu u qoran yahay aadkii aad ku wanaagsan khiyaalka adiga kugu jira iyo maankaaga waxaad ku dhisan kartaa nolosha aad rabtid haddii noloshu caadiga ah ay kugu adag tahay oo waaqic waxba ka bedeli weydo maankaaga waxaad ku dhisan kartaa wax aad u qurux badan saa darteed waa dadka khiyaalka aadka u leh buu ka mid yahay Afonso ka mid yahay saa darteed waxaa akhrinaysaa buug aad u qurux badan waxaa ka mid a suut uu tilmaamayo waa mid ka mid a dadka ugu wanaagsanaa ee wax tilmaama gaar ahaan markuu tilmaamayo maktabadda aabihii hore markuu tilmaamayo iyo buugta say yihiin iyo sheekada iyo waxaad ka garan kartaa ama haddii aad leedahay dareen qoraa waxaad ka heli kartaa ama ay kaa saacidaysaa inaad dhisto ama aad dareento ama aad fahanto qaabka wax loo tilmaamo waad ka garan kartaa wuxuu aadayaa qorayaasha caanka ee la yaqaano iyo magaalooyinka isagoo qof kasta weydiinaya wiilkii aabahay ma aragteen
oke marka inta uu ku dhex jiro rixlada aabihi raadinteeda ugu dhex jiro inaga maxaan ka faa'iina waxa ka fahmayna waxaan baraneyna tobanaan qora waxaan baraneyna intaas oo buug waxaan baraneyna intaas oo magaalo waxaan baraneyna sheekooyinka ay qorayaashu qoreen dadka matelaya jilayaasha ka ah ayaan baraneyna marka aad buugga akhriyaysana waxaad u baahan tahay inaad leedahay background ama musdambeed wanaagsan aad u leedahay ama aqoon fiican aad u leedahay qorayaasha sababtoo ah sheekaha ku soo mareysa qof buu ka soo qaadanaya iqtibaas ama weer kasoo qaadanaya kubuu buuggiisi keenaya marka waxaad u baahan tahay inaad at least aad tahay qof aad ugu dhex jira ama wax ka fahansan qoraaga waxyaabaha aan buuggeena u akhrina keenaya waxaa ka mid a waxaan rabnaa inaan waqtiga aan u qaybino qofka halkan ku taxan uu helo dhammaan qorayaasha adduunka waddan walba inuu hal ama laba ama saddex ka yaqaano qaarad walba inuu toban ka yaqaano ayaa ka mid a saa darteed waxaan u dooranay bortugiiska waxaan rabnaa inaan yurub qorayaasha yurub aan soo akhrino hadduu ilaah yidhaahdo kadib uu qofkii marka intaasoo xalaqa halkan uu kaga taxnaado uu leeyahay aqoon uu leeyahay qorayaasha ugu caansan dal walba oo adduunka ah ama qaarad walba hadday noqoto africa hadday noqoto yurub hadday noqoto latin hadday noqoto maraykan waxaa ku jirta afkaar marmar qaar aad ku tilmaami karto afkaar waalan tusaale ahaan wuxuu aad u sharxayaa oo ka sheekeynayaa qofku ma ku dhex dhumi karnaa buug ma dhex geli karnaa sadarada buugta ma ku dhex qarsoomi karnaa yani waxaan raadinaynaa nin wuxuu raadinayaa qof buug ku dhex dhumay oo la waayey okay marka wuxuu is raadinayaa sidee suuragal u tahay qofkii inuu ku waayo wuxuu ka sheekeynayaa waxa u bixiyey dadka buugta ah haddii aad taqaano qof sanadka akhriya 200 oo buug ka badan waxaad dhihi kartaa waxaad dhihi kartaa waxaa weeye waa qof buug a waad dhihi kartaa wuxuu soo qaadanayaa nin dhaho borges oo u dhashay dalka argentine wuxuu leeyahay qofku meelo badan buu ku dhumi karaa laakiin meelaa ku dhunta waxa u wanaagsan maktabad sheekooyinka qosol kale waxaa ku jirta buug buu akhrinayaa buugga marka ninka qoray buu la sheekaysanayaa wuxuu leeyahay warniyahow aabahay baan raadinayay ma aragtay wuxuu leeyay niyow aabaha waan isku dhacnay aniga ma dilin mana arkin laakiin wuu yimid waan isku dhacnay maxaa isugu dhacdeen wuxuu aabaha igu eedeeyey inaan dilay dad ka mid a dadka sheekadayda buuggayga aan qoray dadkii jilihii qof ka mid a inaan dilay tusaale ahaan daaiman xiriir baa ka dhexeeya qofka qoraaga ah iyo buugga uu qorayo qofka jilaaga ah tusaale ahaan haddaan idin soo qaado waxaan qoray buugga guure guure waa nin dhalanaya koraya halgan badan maraya nolosha ku adkaanayso wuxuu tegayaa bilowgii sagaashameedkii wuxuu tegayaa magaalada kakuma kakuma markuu tago waxaan sheekada ka dhex curiyey inuu kakuma gabar ku baranayo marka aan sheekada bilaabayay waxaan rabay inay gabadha isbartaan ay isfuraan ay kala tagaan kadibna oo isagana dhoofo iyadana uu meesha kaga tago laakiin sheekadii markaan waday in sheekadii qoray waxaa intaan qoray aan ka dhex dhaliyey si aan ku talagalahayn jacayl aad iyo aad u qurux badan waan kala furi waayay dadkii yacni waxaa ka sheeko waxay marmar qaar dadka adiga sheekooyinkaaga jilaya waxay kula noqonayaan dad caadi ah oo aad ka naxayso ood ka murugoonayso saa darteed qofna qoraana ma jeclo in dadka jilaya buugtiisa uu dilo ama dhinto marka qoraaga wuxuu leeyahay aabaha ani ma dilin laakiin waan isku dhacno waan kala tagnay sababtoo ah wuxuu igu eedeeyey inaan ahay nin dila mar walba dadka buugtiisa qoraaladiisa jila anigana dadkayga ma dilay waan jeclahay laba mafhuum buu iyagana soo qaadanayaa laba arrimood tusaale ahaan wuxuu leeyahay qof ma u dili karnaa innagoo niyadeedu wax wanaagsan ahayd tusaale ahaan qof baad dishay dhib baad geysatay waxbaad dhacday niyadeedu way wanaagsaneyd ma u noqon kartaa wax suuragala ma u noqon kartaa wuxuu sii weydiinayaa meesha hoose maxaan daa'ima markaan wax dillo maxaan aan u sameynaa maraamarsiin maxaan dilka ugu sameynaa innagoo aan nolosha u sameynin iyadana labadaas arrimoodna isweydiinaya innaga oo gabagabadii buugga kusii dhow waxaan soo qaadanaynaa waan inaga sheegnay buugga markaan aan buugga akhrayno waxaa buugga ku jira tilmaamo iyo erayo qurux badan iyo waxaa ku jira waxyaaba badan oo qofka hadduu rabo inuu qoraan noqdo uga faa'iidaysan karo dhisidda sheekada waxaan soo qaadanaynaa marka iqtibaas ama codes yaan soo qaadanaynaa waxyaaba qurux badan oo kasoo xiganayno buugga wuxuu ka sheekeynaya marka wuxuu leeyahy noloshu waxa inagu jecel nahay muhiimad ma siiso yacni haddaad u fakeraysa in adduunku adiga ku saacidi doono oo dhanka waxa aad jeceshahay kugu saacidi doono xaggaad u socoto kugu caawin doono wuxuu le adduunku kuma caawin doono shaqaysu ku leeyahay wuxuu leeyahay dadka bini aadamku waxay ka samaysmaan sheeko ee kama samaysan jinaat iyo kama samaysano waxyaabaha caadiga dee sayniska u sheego muxuu ka wadaa wuxuu ka wadaa qofka bini aadamka uma baahno si uu xagga dambe ku sheegi doono qofka keliyasu u noolo uma baahno waxuu cuno uma baahno qofku wuxuu u baahan yahay fikir wuxuu u baahan yahay aragti wuxuu u baahan yahay dadnimadiisu inuu dareemo saa darteed qofka daa'iman dadka markay noolaayeen caruurnimada soo qaatay ee sheekada loogu soo sheekeeyey ayey ama waalid ama qof weyn lasoo noolaa ama dee waalidkii ay ahaayeen dad u sheekeeya way ka xis iyo dareen badan yihiin dadka aan noloshaas soo marin iyadana wuxuu buu ku sheegayaa maxay tahay sababta tuug hadduu wax dhaco haddii uu 3,000 oo shilin soomaaliya qof dhaco loo dilayaa kuwa malaayiin dhacayana aan loo dilin
وهذا كسرني وزيرة أما مضحة أما مدحوينة أما حلبانة أو بقلال وحد عيا ملايين دولار عيا أو بلد هين يقفير أو وحير إن تون عيا أما العبانة أما الشقة اللي جا عيرني أما الإيريا الكيسة واي صوت بحيدك أو فضو ده يقولي هاي إن دائما قف كير كا وحير قال إدلان قف جوه قاتنا أي سندك دلين وحكم ذو حلي هاي بوقتن هل كان تعالى مكتبة أبيه وسوق ليا مكتبة يقول الله عليه بوقتن هل كان تعالى هرت سأويا له وحلي هاي وحي كشر كان يان الدون لما يستريا الدون اسكون عسن اي الدون عن عن رال اسكا هين حدنا سن بدا يكود يالا اي رفكود يالا مش وهي بالله يابكر وحكم اذا بوقتا وحي اسكو حيقا بوق قري شيخ كو قري الى هديد كو قري فيلسوف كو قري مفكر اسلامي قري بوق ادو قرح بضن او سفع الله قري بوق سفع الله قري كل سن بدا يؤذي يالا ومش يؤذي جران اسم الدقاليان اسكو بوقيان وسيدة ذلك بن اذن كان لو بهاي النقضان سيدة بوقتا اي سيو حيقان ايقو ادو كل دون بوق عركيسا او قري ابن تيمية او كو حيق بوق قري كارل ماركس يا أركيسا وحركيسا بوق قري سيد قطب وكوحي بوق قري بوش يعني بوقت النوت بوذي اللان إننا يعني نبدأ أوضن على ووح قرح بضل لما سؤالات بو سويديني يا أبوغا لما سؤالات حكم ذو حولي هاي هدان هاي سوغانيهن أما ضدك هل أبورك له واقع عن كل الله حمكب بدلي كرنا هو لقى بدلي كرا وحلقى بدلي كرا وعي جلين وحلقى بدلي كرا دير جلين وحلقى بدلي كرا قرار قاسي وسمي وحلقى بدلي كرا إن دتك مسرحيات يوم يرى وحلقى كلا الله سمي وحلقى بدلي كرا إن سجان في عن وواقع كتر جبيس دتك كتك أسعدان النور السنة ما أو في السنة الله سمي وحلقى بدلي كرا إن دتك أرتل الدرينسيو وحقي هستان كم قد إهل كران ماشي تجوان يمشي أسعدان الدرينسيو بوجا وحكوا ترى أنتم كشا كاني ستة قيبوت قبل لأن أي صاحب إنه أذو بورن إيه أيدي مرك أسجل إنك بورن وحشكر عايز أشياءكو دائما ضد كبورن مرك اللي جاش كاني أو في اللي مضى من روايات كوا حلا جاش ضد على أغلب بنين أو كمبارس أو مهم وهاي الشيء كذا دائما قف كبورن وحو لما أنا يهاي في اللي مضى يشيء كوينكا وحلم أنا يهاي قف على أغلب هين أو إسكفر حسن يولم ذي هاي مرك أسجل حليه قبل يكون ترتمي إنك سووا له إنك يا قادم دهنا مرك دمنا وحليه سكر بغبي كاد معان مركا حلو أنسي كل من ضونا به أصل لكن قبل يبيق قاطي مركا كش كان يا غير ذا يو مسيرك مركا كش كان يا مركا حلي هاي وحول بقى دوكو كنول وحلي هاي لد وحكسر جذو ليه صارهان مدو عدين لب لد وحكسر حلي وح لكن من كشذا محا لدكوا أسألك شو أبي حلي هاي وح لدكوا إن الأرق توقف كأت شعليد أوقف كلام لكانيو وعدد بيسكويهم بوليه أريما سوكا شاكينيا مركا وحا أمهم سن بوغا عن كسو قبينين عن آخر سكيسو أمهم نوية وحاوهي وإنو يهي بوغ سيقو روح بضرق قرن إنه هلقا كسو قبينينا شاكذي بوغا وحا أمهم سن بوغا وعن كفا إيدي كرنو حاوهي إنان بران كرنو بقلال قرى إنان هيلي كرنو إنان أسو قديسكا بران كرنو إنتا سو بوغ تغوونا سن إلا قري إنان aan ka baran karno ama aan heli karno sida loo dhiso sheekada sida loo curiyo sheekada qurux badan oo dadka soo jiidata aad iyo aad baad u mahadsantiin.